السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي تيك توك فيسبوك بيج دلال دوت نت يوتيوب دلال أوفيشيال إنستغرام دلال دوت نت سناب شات انت بيجا دعوانا يسا أصحابي قاد بدو مهد سنتين قاد من دي سلامي وحن دي رجينيا ينضعف ما قبتان عن نفس ذاكرة إن شاء الله تعالى مهرد نوائيب وحي كنت هلا هرقيسة قرحان سوق برتن كيسة هرقيسة فوق الله يلعطى جرين green mall la yiraahdo ayay ku taala oo meherad iiba waa meherad aad u socota qof uma muraal diyaarshay oo meherad safarkeedu hadii jeer aad u dhamaado oo hadii jeer ku xiran jaamacadaha qalinjibada jaamacadaha aroosyada xafladaha dhamaan intaba ay macmiisheeduna sidii kugu soo wareegayso meheradan cidii dhul haysa dhul santara oo wanaagsan waa lagu bedelayaa hadii la haydmo oo nadiifa insha allahu taala ay mahaan meheradani macal decorationka ku sameysan dhammaan waxaa la isku siinayaa meherada $18,000 fadlan ciddii u baahan 24272254 whatsapp iyo call haygala soo xidhiidho insha allahu tacaala. Meheradan waa full decoration, safarkeedu mar walba aad duu dhammaada kii caruurta kii haweenka inta way yaalaan barafuumadii nooc walba insha allahu tacaala. Saxaabe waxaan dii rajaynayaa fadlan inaad aadareskaysii taabataan insha allahu. Wasalaamu calaykum.